بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، مرك هراء محكمة رعفانك قبل كبنادر oo ka kooban gudoomiyaha iyo labada garsoore iyo kaaliyaha maxkamadda raxfaanka gobolka Banaadir iyo gaarsiyaha xafiiska xirraaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha ku matalaya dacwadan, qareennada saaxiibada ah ee difaaca iyo eedaysanayaasha, dadka ka soo qayb galay dhegeysiga maxdarkan maxkamadda ka furan ee gobolka racfaanka gobolka Banaadir, saxaafadda Soomaaliyeed, ciidanka amniga ilaalinaya, dhammaan intaasoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafka leh. Magacaygu waa Abukaati Maxamed Xasan Cusmaan, Abukaati Jeelle, qareenna u ah eedaysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdillaahi iyo Cabduqaadir Cabdi Socdaal oo ka mid ah saraakiisha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, xafiiska xirraaliyaha guud ee qaranka waxa uu ku soo eedeeyey eedaysanayaasha aan qareenka u ahay qodobada xeereed ee kala ah qodobka 241 oo lala akhriyo qodobka 71 iyo qodobka 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, qodobka 306 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 4 faqradiisa 1, 2, iyo 3 ee xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, waxaan si waafaqsan qodobka 119 faqrada 1 xarafkeedaba u soo gudbinayaa maxkamadda gabagabada iyo gunaanadka ku saabsan gal dacwadeedka eedaysanayaasha ka yihiin muwakiliintayda aan qareenka u ahay. Mudane guddoomiye, qodobka 241 oo ay ku eedaysan yihiin muwakiliintaydu waxa uu ka hadlayaa lacag lunsi, lacag dowladdu ay ku dhiibtay inaad luunsatay ood xaday. Lacagta guud oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey dhammaan galalkii kala duwanaa uu ka mid yahay galka 110 oo eedaysanayaal ay ka yihiin saraakiisha Bangiga Dhexe ee qareenka aanu ahay, lacagta guud waxay ahayd mudane guddoomiye 303,760 dollar. Hase yeeshee, xafiiska xirlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu maxkamadda u sheegay in lacagtaasi qaar ka mid ah ay ku dhacday qasnada midaysan ee dowladda, asagoo ku sheegay 210,477,690 dollar, halka uu sheegay inaysan ku dhicin qasnada dowladda lacag dhan 20,902,507 dollar. Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, saraakiisha Bangiga Dhexe waxaa qodobka 241 ka baryeelay oo meesha ka saaray xafiiska xirraaliyaha guud iyo xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka oo ah
oo sidee uga saareen waxay uga saareen mudane gudoomiye xafiiska xarilaaliyaha guddoodiisu nuxurka doodiisa marka la dhibciyo waxay ku soo aruurtay dooda aan qabno ma ahan lacagta ku dhacday qasnada dowladda ayaa la luunsaday ma aha ee doodeennu waxay tahay lacag ay ahayd in qasnada dowladda ay soo gasho ayaa la leexsaday inta aynan qasnada dowladda soo gelin meeshaas waxaa beri ku noqday saraakiishii bangiga dhexe ee haysay lacagta uu ku sheegay inay tahay 12 milyan laakiin aan caddaynay inay ka badan tahay oo ay gaarayso 16 milyan iyo abaf ay hayaan oo ay ku jirta qasnadii midaysan ee dowladda mudane guddoomiye waxaan weydiinay baarihii hanti dhowraha ee halkan la keenay maxkamaddii gobolka banaadir markii la joogay ee gundhiga u ahaa eedan natiijo baariseed uu soo saaray isaga lacagta ku dhacday waa 12 milyan qasnada dowladda soomaahan haa saraakiisha bangiga dhexe lacagtaas way hayaan soomaahan haa lama luusanin lacagtaas soomaahan haa lacagta ay ku eedaysan yihiin eedaysanayaasha waa lacag aan soo gaarin oo aan u imaanin oo aynan qabanin soomaahan haa ayuu ku jawaabay marka lays waafajiya labadaas dood jawaabihii uu bixiyey xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka iyo doodii xafiiska xarilaaliyaha guud marka laysla keeno waxaa ka soo baxday mudane guddoomiye in eedaysanayaasha iyo saraakiisha bangiga dhexe ay yihiin kuwo aan gelin qodobka 241 waayo suuragal ma ahan caqlina ma ahan dawna ma ahan mudane guddoomiye iyo mangaltoona in qofi ku eedaysnaado wax aanba soo gaarin isaga laakiin ay ahayd inuu soo gaarto ciddii la rabay inay soo gaarsiiso lacagtaas haddayba keenin sidee ku qaadi karaan mas-uuliyad dembi oo ah maxay kuu soo gaari weysa lacagtaas waxaa sax ah in saraakiisha bangiga dhexe loo qabsado lacagtii ku soo gaartay ayaad luunsatay sidaasaana u luunsatay laakiin daw ma aha lacag aan ku soo gaarin maxay kuu soo gaari weysay darteed aad waxaad ugu eedaysan tahay qodobka 241 mudane guddoomiye daw ma aha garna ma ahan dooda xafiiska xilaaliyahana beri ka dhigay marka loo fiiriyo eedda qodobka 241 ee xeerka ciqaabta soomaaliya mudane guddoomiye meeshaas waxaan rabaa inaan uga buuxo qodobka 241 iyo sida ay u kala fog yihiin xafiiska xerilaaliyahana uu uga fogeeyey hanti dhowraha qarankana uu uga fogeeyey faldembiyeedkaas waxaan rabaa mudane guddoomiye eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe waxay ku eedaysan yihiin oo xafiiska xerilaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey faldembiyeedka qodob oo ku xusan qodobka 306 xeerka ciqaabta soomaaliya wuxuu ka hadlayaa qodobkaas mudane guddoomiye sidaba maxkamaddu ay nooga aqoon badan tahay been abuuridda shaabo dowladeed iyo isticmaalkiisa ama inaad isticmaasho shaabad been abuura amase aadba samayso haba isticmaalin haddaad rabteen xafiiska xerilaaliyaha guud ee qaranka mudane guddoomiye waxa uu ku guul daraystay markii la joogay marxaladii darajada koowaad ee maxkamaddii gobolka banaadir iyo marxaladda darajada labaad ee maxkamadda racfaanka gobolka banaadir dhammaan doodihii uu ka jeediyey ma keenin hal tiimbaro oo liddi ku ah eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe tiimbararuna oo bangiga dhexe leeyahayna ma keenin tiimbara been abuura oo bangiga dhexe leeyahayna ma keenin tiimbara been abuura oo wasaaradda maaliyadda leedahana ma keenin oo liddi ku ah eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe
oo hadda maxkamadda daqiiqada ka hor wuxuu sheegay in tiimbara wasaaradda maaliyadda aynan lahayn uu keenay. aan ka soo qaadno inuu tiimbarahaas keenay, yaa yidhi tiimbarahaas ayaa liddi ku ah shaqaalaha bangiga dhexeeyay, xafiiska xeer ilaaliyahana ma dhihin oo maba dhihi karaba, maxaa yeelay tiimbaraha ciddi keentay, cidda ay tiri waa isticmaashayna saraakiisha bangiga dhexmaa, cidda ay tiri waa samaysayna saraakiisha bangiga dhexmaa. xaggee ka iman kartaa marka qodobka 206 in saraakiisha bangiga dhexe ay sameeyeen tiimbar ama isticmaal xaggee ka keeni kartaa? waxaa xusid mudan mudane guddoomiye, saraakiisha bangiga dhexe kuma shaqeeyaan tiimbar oo wasaaradda maaliyadda kuma shaqeeyaan, midka runta ana kuma shaqeeyaan, mid beenahna iska daa, ma arag mana maqal, maragna looma keeni karo, caddayna looma keeni karo. cid ku caddayn karto dhihi karto tiimbaraanu isticmaalayeen saraakiisha bangiga dhexe ma jirto. waxaa marka la yaab leh sidee ilaan rukniga macnawiga ah, waxaa la rukniga maadiga ah ee faldembiyeedka sida uu tilmaamayo qodobka 20-aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxaa la rabaa inaad falka iyo natiijada iyo raabidada isku xirta saddexdaba si isku mid ah aad u caddayso. xafiiska xeeraaliyaha guud horena uma caddayn, haddana ma caddayn, manaba caddayn karo sida uu ula xiriirin karo 306 inuu tiimbar been abuura saraakiisha bangiga dhexe ay sameeyeen. wuxuu sheegay inuu markhaati keenay, liddi naguma ah. wuxuu sheegay in tiimbaraha cid soo samaysay la sheegay, annaga lid naguma ah, oo annaga marnaba magaceena cid soo qaada ma laha. sidaas darteed mudane guddoomiye, maxkamaddii gobolka Banaadir way ku weysay faldembiyeedkaas, way ku weysay. xafiiska xeerlaaliyaha guud racfaan uu ka soo qaatay arrintaas iyadaa, waxaan islahayn filashadeennuna ay ahayd in marka la gaaro maxkamadda darajada 2aad, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, la keeni doono caddaymo muujinaya in tiimbaraha aan annagu samaynay, haddaanahay saraakiisha bangiga dhexe ama aan isticmaalnay, idna lama helin. sababu ugu eedaysnaada marka ma jirto oon ka ahayn xafiiska xeerlaaliyaha guudaa warqadda ku soo qoray, xafiiska xeerlaaliyaha guudaa eedda ku soo qoray, sabab aan ahayn oo dhaafsani ma jirto mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh. dooda xafiiska xeer ilaaliyaha mudane guddoomiye ee ku saabsan qodobka 306 mudane guddoomiye oo saraakiisha bangiga dhexe lagu soo eedeeyey, wuxuu ka hadlayaa in dukumiinti guud oo dukumiinti dowladeeda uu been abuuro sargaal dowladeed ama sargaal guud. dooda xafiiska xeer ilaaliyaha nuxurkeeda marka la joogo dalal rasiidka waxay tahay oo dacwadoo dhanba ay ku wareeganayso, waxaa la dhacay lacag dowladda lacag laga dhacay, waxaana lagu dhacay jeneraal rasiidaa lagu dhacay. jeneraal rasiidyada been abuurka ah iyo kuwa run ah aa lagu dhacay, kuwa run ah oo jeneraal rasiid ahoo dowladda in lacagteedii loo shubo ay ahayd oo aan loo shubin, iyo kuwa been ah, labaduba waa lagu dhacay lacagtii dowladda, saasay ahayd doodiisu. waxaan rabnaa hal su'aal inaan isweydiino: maxaa xiriira, maxaa calaaqo ahoo kala dhexayso saraakiisha bangiga dhexe jeneraal rasiidka? ma hay-adda soo saarta jeneraal rasiidka waa maya? oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu leeyahay jeneraal rasiidka xafiiska xisaabiyaha guudaa soo saara? kow, wuxuu leeyahay haddana waxaa ku shaqeeya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. labo, saraakiisha bangiga dhexe ka mid ma ahan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, ka mid maaha, kana mid ma ahan shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guudna ka mid maahan, kormeerna kuma lahan, kor joogteyn kuma lahan, la xisaabtan kuma lahan, awood maamul kuma lahan. waxaan rabnaa marka in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horteeda la keena ayay ahayd marxaladii darajadii 104 markii lagu jiray sida loola xiriiri kara jeneraal rasiidka saraakiisha bangiga dhexe.
مدن الجدومية قرصور يا المحكمة ده شرف كله جنرال رصيد مال وكسوق قالوا سراكيش البنك كده حمجرت مال وكسوق قالوا مع ضدك قاطينا أو هي هذه اللي وش قيوا قاطينا واحد قاطين معهم اللي نفيري مدن الجدومية محكمة ده شرف كله وحربا سراكيش البنك كده حيليه ورقد لعك هبشو بنجي قد حق يا سوء عديي كنا سوء عديي ورقد وصو قري محكمة الرحفان كقبل كبنادي وشي قيسة إن وورقد كو تاريقيسا تضبض في برايا اللي بضو كل بعطان يأفرت وشي قيسة إن سراكيش بنجي قد حق إيسا شقا كل هين جنال الرسيد لكن أي تهي ورقد أي العقد كو قبطان أو تكاسا ورقد ليره هذا ما وحاجر تورقد أو تكاسا هو بين أبو رمية جنرال الرسيد هي أدي أي وشقين عين أي ندهين ويكشقين هي أدي أي وشقين عين أي سندهين أي قام معمولة كرجكتي كل أي ندهين أي نص عشاك تتاس بدل كذا ورقد أي كشقين عين أول يراد أو تكاسو أو العقد اللي جرى عين سدال له لحريرين كرا سراكيش بنك كده مجرت مدن قدومي متكلة مع عميش قرارتي ورقد جنرال الرسيد كا مصيان ورقد جنرال الرصيد كسيد الله شاقي A إيه B إيه C إيه كوبنتا مد حفيز كوحاقة حسابية قوي مد نبوغة كوهرتا مد نمعاميشة قادتا سد حذبا مسؤول كما سراكيشة بنك قده كان حفيز حسابية قوي قاتانا أساقا مكة قاتو مد كمعاميشة قاتانا أساقا مصير منا جران كما نشقيان موحي دهايان جنرال الرصيد كوحاكو قران أي أيو كو قران مدهايان تيم برا بين أبو راسارن دين تيم برا شو مية كي بنجي جم مية ما وحن ربا مدن الجدو مية مركا سيد اللي له حريرين كرا عدك جوابي كرت سؤال شاسنا مجرت مدن الجدو مية وحن ربا مدن الجدو مية أرين كلام تو يابلة أو واحد جرت محكمة الرعفان كقبل كبنادر هرت هذا كبعضه أو أرين تسوى حيت مدن الجدو مية مركي محكمة القبل كجنرال رصيد يدي سيدات كن أو جنرال رصيد ii waxa soo noo la gudbiyay oo wixii jumla jid furata ay noqdeen maxkamada raacfaanka markii la yimid dacwadu lagu heysu duwatay waxa la yiri xafiiska xirlaaliha guud waxay maxkamadu fartay ay tiri waxa keentaan jalaal rasiidada aad aaminsantii inay been abuur yihiin looguma keenin waxa kale loogu daray adeegyada lagu bixiyana keena waxa kale loogu daray oo muhiimka oo maxal shaahidkeegana uu yahay عند الصحيح ده نصوص هيك جلال رصيد كاس حفيز كحلاليه جود ده البدن وبحشي خير الله سيو وسو وحي وسو سو وحي سدح بقول تضبات اللي وحوجا رصيد أديك أفر بقول وح أنجاريني أيام محكمة دي الله كاني أو ولي باللواي سند دي الله بده يكون يسدد دي توتال اللواي سند دي الله بده يكون سجال يتبانكي لباتنكي كوي لباتنكي labay labaatankii iyo saddex iyo labaatankii oo saddex rasiid saddex jeneral rasiid kaliya la keenaba meeshaas markii la joogo waxa la yiri jeneral rasiidadi keena waa keenin waxa la yiri sheega cidda ku saxiixan waxay sheegeen cidda ku saxiixan inaysan ahayn saraakiisha bangiga dhex inaysan ahayn ay maxkamadda u sheegeen hadda waa yahay jeneral rasiidada waxa la yiri yee lid ku yihiin يا عدين هان هو استعمال السنة اللي ويدي حضرنا وحيد هان محمد آذن اللي ذي كتة وزارة المالية ده سرجال كيدين اللي ذي كتة انت عصي الشيغان لبدا سرجال ده اللي ذي كتة والسؤال محمد آذن او سراكيش بنجي قد نحا كتر سن سيدي لد وقتها هاي عدك جوابي كرتم جرت مرد هايو حفيز كيو كتر سن حسابيه قد جرار رسيد كمسوس عرا مرد هايو wuu ku shaqeeyaa ma dhahayo waa been abuuray maragaana wadnaa ma dhahayo asaas sameeyay meeshaan uu ka sameeyay madbacadaan uu ka sameeyay ma dhahayo war ciddi saxiixda asaga maaha cidda ku shaqeysana asaga maaha cidda soo saartayna asaga maaha soo lid ugu yahay arrintaas mudane gudoomiye waxay noqotay wax yaab lahay noqotay marka waa inaysan lid ku ahayn waa inaysan lid ku ahayn jalaal rasiidkan uusan shaqo ku lahayn أيضاً عبد القادر عبد السعدال إلا إيا هذا أون محكمة الرعفان كأن دعوة كجب الجبينين أو بقول طبعاً هي سجال لأن كجرنو
hal rasiid hal jeneraal rasiid oo liddi ku ah eedaysanahaas oo maxkamadda loo soo gudbiyey ma jirto. Hal rasiid waa oo eedaysan cabdiqaadir cabdi socdaa la leeyahay lacaguu ku lunsaday amba wuu been abuuray amba wuu sameeyey amba waa isticmaalay la leeyahay oo maxkamadda racfaanka gobolka banaadir loo soo gudbiyey ma jirto. Maca alasaf ashadiid haddana waa ku eedayseen maxkamaddii gobolka way ku soo weysay racfaan uu ka soo qaatay xafiiska xirlaaliyaha guud haddana ma caddayn karo. Hal rasiid waa ma jiro. Intaas mudane guddoomiye markaan ka soo tagno maanta marxaladii 16-kana waa sheegnay 16-kan markaan ku jirna marxaladda 16-kan markaan ku jirna difaacaynana waa sheegnay. Wax laga difaaco eedaysanayaashaas oo jeneraal rasiida oo xafiiska xirlaaliyaha guud uu la xiriirin karo oo maxkamadda horteeda jira ma jirto mudane guddoomiye. Jeneraal rasiidyadana halkaasaan rabaa inaan oga baxo. Warqadaha bangiga dhexe ee oo takaasooyinka ee lacag qabashada ah iyo tiim baraha bangiga dhexe oo maxkamadda loo soo gudbiyey oo la leeyahay waxaa sameeyey ama been abuuray saraakiisha bangiga dhexena ma jirto. Qasnadii bangiga dhexe lacag ka maqanna ma jirto oo lacag inta soo gaartay la qabtay oo saraakiishan ay qabteen oo ay luunsadeenna ma jirto. Meeshaas marka waxaa ka baxay eedihii xafiiska xirlaaliyaha guud oo keliya ku soo koobmay magacyo iyo qoraallo iyo doodo afka ah oo aan dhaafsiisnayn oo aan la soconin hal caddayna marka loo eego saraakiisha bangiga dhexe. Waxaan rabaa mudane guddoomiye inaan halkaas ka galo haddana qodobka lacag dhaqista. Qodobka lacag dhaqista oo xafiiska xirlaaliyaha guud uu soo gudbiyey uu ku soo eedeeyey eedaysanayaasha isaga laftirkiisa wuxuu sheegay qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad iyo faqradiisa saddexaad horena waa ugu doodnay maxkamaddii gobolka. Maxkamaddii racfaankana marxaladii 16-ka waa ku doodnay 16-ka waa ku doodnay haddana maxkamaddu saddexda faqre ee qodobka labaad islamaba socon karaanba qof la iskulama eedeyn karaba waa shataana baynahumba farqi waxaa u dhexeeyo waaba kala fog yihiinba. Waayo qodobka koowaad qodobka labaad faqrada koowaad iyo faqrada labaad waxay ka hadlayaan cid asal ah in la helo oo lagu caawiyo lacag dhaqista. Xafiiska xirlaaliyaha guud ma dhahaayo marnaba saraakiisha bangiga dhexe ayaa waxay caawiyeen dad lacag dhaqay oo hebel iyo hebel iyo hebel la yiraahdo shirkad heble iyo heble la yiraahdo marnaba ma dhahaayaan. Haddana waxay leeyihiin qodobka labaad faqrada koowaad iyo labaad ku eedaysan yihiin. Faqrada saddexaad waxay sheegay qofka naftiisu hadmaha ah ee aan cidna caawin. Marka laga fiiriyo fasiraadda daqiiqa ah ee qodobka labaad faqradiisa saddexaad laga fahmi kara waayahee lacagta aad ku haysataan ood leedihiin koontooyinkooday mareen ma waxay ka yimideen dad ay caawiyeen oo ay u dhaqaayeen mase ayagaa xaaraam ku helay oo dowladday ka dhaceen asay dhaqanayeen kama jawaabi kara xafiiska xirlaaliyaha guud ee qaranka su-aalahaas kama jawaabi karo. Qodobada marka waxaa saxa ama inaad faqrada koowaad iyo labaad ku ekaato ama faqrada saddexaad keligeed aad ku eedayso si ay u kala caddaadaan waxa aad rabto. Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafka leh nuxurka qodobkaani ay u soo qaateen ayna ugu doodaayeen ilaa darajadii koowaad ilaa iyo darajada labaad waxay tahay bimujarad ay arkeen akoonnada eedaysanayaasha oo lacag maray xafiiska xirlaaliyaha guud iyo qareennadu isku fahamba maaha. Sababtu waxay tahay midana guddoomiye bimujarad ay lacag marto akoonnada xafiiska xirlaaliyaha guud wuxuu u yaqaanaa lacag dhaqidu u yaqaanaa annagana waxaan naqaanaa mudane guddoomiye xeer kuna tilmaamayaan lacag akoonkaaga inay marto waa waxa u furataba oo akoonku maxaaba loo furaayo haddayna lacag marin. Waxaan rabaa mudane guddoomiye meeshaas akoonka xafiiska xirlaaliyaha guud ilaha eedaysanayaasha wuxuu ku soo koobay lacag mushaharkooda ka badanaa marta
oo mar kasta la sheegayo maxkamadda gobolka la sheegayo eedaysanaha wuxuu ku shaqeeyaa $1,200 ah bishii soo gasho akoonkiisa waxaa martay milyan iyo ka badan akoonkiisa intaas oo $100,000 ah martay see ku mari kartaa lacagtaas korarka xaggee ka timid waa lacag la dhaqay eedaysanaha ama eedaysanayaasha aan qareenka u ahay akoonadooda bimujarad ay lacag martay ma ahan lacag dhaqis midda kale mudane guddoomiye xaggay ku qoran tahay haddii akoonkaada ay lacag marto milyan allah ka dhigo laba milyan allah ka dhigo waa dembi cadda xaggee ka qoran tahay xeerka wuxuu u shardiyey lacagahaas in aad tafsiir ka bixin karto lacagahaas inaad tafsiir ka bixin karto eedaysanayaasha ma ka bixiyeen mise kama bixin maxkamaddii racfaanka halkan istaajisay maxkamaddii gobolka banaadir faqrada labaad qodobka faqrada koowaad qodobka boqol lix iyo toban ku dhagaysatay oo wax ka weydiisay lacagihii ay meeshan gareeyeen xafiiska xilaaliyaha ayay ka jawaabeen masaadirta iyo ilaha dhaqaalaha ka soo galayna waxaa ku sheegnay mushaharaadkooda inay yihiin gaar ahaan eedaysane maxamed aadan inuu ahaa nin nabadoona oo waqooyiga gobollada waqooyi ka tirsanaa nabadoonnadooda oo nabadoonno kale ay hoostagaayeen oo maxay ahaato odayaashii hoostagaayay kambeynadii lagu jiray iyo ergadii iyo doorashada dalkan dadkii wax ka maaraynayay ayuu ka mid ahaa in maanta dalka oo soomaaliya dadka maanta jooga ay aaminsan yihiin in madaxweyne fiican la helay xildhibaanada shuruucda aragta ansixinaya lagu helay wasiiradaad aragto shaqadaas aragta lagu helay dowladdaas kala socoto aa aragta dadkii wax ka dhisay weliba kaalinta lixaad kale ku lahaa weliba qayb dhan oo soomaaliya ka tirsan oo gobollada waqooyi ah matalaaya in maanta la yidhaahdo waa tuug lacagtaas akoonkiisa martay mudane guddoomiye saxna ma ahan dawna ma ahan garna ma ahan weliba waxaan keennay caddaymo muujinaya arrintaas oo ka soo baxay sargaal guud oo ay sheegeen nabadoonnadii ka hooseeyey in ay ahaa odaygii maamulaayay arrintaas iyadana maxkamadda waa u caddaynay waxay ahayd in lagu abaalmariyo loogu hambalyeeyo ayay ahayd mudane guddoomiye akoonnada eedaysanayaasha waxaan ka bixinay fasiraad ku saabsan dakhliga meeshuu ka soo galay waxaan rabaa mudane guddoomiye arrin kale intaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago horeyna waan u sheegnay laakiin waxaan rabaa si kooban oo yar inaan u sheego waxay tahay horta maxaa laysku haystaa maxkamaddan waxa ay ka garnaqayso horta maxay yihiin waxay ka garnaqeen lacag dowladda ka maqan oo qasnadii dowladda aana ku dhicin okay lacagtaas xaggee ka maqan tahay lacagtaas waxay ka maqan tahay oo dooda eedda nuxurka waxa dhanba ay ku saabsan yihiin galkuna u furan yahay visa extensionka iyo work permitka lacagtii kasoo xaruunaysa ruqsad bixinta lacagta ruqsadda shaqaalaha ajaanibta iyo fiisa kordhinta ajaanibta lacagihii loogu talagalay inay kasoo baxaan waayo lacagta maanta laysku haysto waxaan rabaa meeshaas waxaa iga khuseeyey dakhliga dowladeed ee la sheegay in uu maray akoonnada muwaakiliinteenna maba ahan lacag ku saabsan work permitka iyo visa extensionka maba ahan waa lacago aan caddaynay inay ka soo baxeen customka okay lacag ka soo baxday customka oo la luunsaday oo dacwadeedu maxkamaddu u fadhido oo racfaan laga soo qaatay haddana loo jooga ma jirtaa ma jirto waxay leeyihiin lacagtaan meeshay rabtaa kaa soo gasho horta dowladda ma leedahay haa fal dembiyeed waaye $3,600 waa kaasaa war lacagtaanu maba ahan lacagtii aad raadinaysood lahayd waa la xaday oo dowladday ka maqan tahay maba ahanba oo waxay kasoo baxday customkee kasoo baxdaye kamaba soo bixin work permitka iyo visa extensionka kama soo bixin arrintaas waxaan caddaynay lacagihii ay meeshan gareeyeen oo ku saabsan qaadka lacagihii qudaarta lacagaha ku saabsanaa maxay ahaato jumcada la qabtay fasaxyada ciidaha oo waxaasoo dhan ayna shaqaynayn visa extension iyo work permit ayna shaqaynayn xafiisyahaasna ay xirnaayaan ayaan maxkamaddii la wadaagnay
muxuu xafiiska xilaaliyaha ugu qanci la'yahay ugu qanci waayey caddaymaha iyo fasiraadda rasmiga ah ee aan ka bixino koontooyinka macaamiishan ma jirta sabab loogu qanci waayo mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafka leh meeshaas waxaan rabaa inaan uga gudbo markaa bidhaamiyey kadib in aysan lacagtan khuseynin visa extensionka iyo work permitka oo haddii aan dhahno lacag customka ka soo gashay ayaa eedaysanayaasha lagu eedeena oo loo haysana haddaan dhahno waxay ka dhigan tahay qof lagu soo eedeeyey moobeel inuu dhacay kombyuutar xaafadiisii laga soo qabtay lagu xiraya lamita saa isma lahan nisaaca iyo doodu waxay ku saabsan tahay waa moobeel kombyuutar kuma saabsana haddii kombyuutar lasoo helay mushkilad ma leh dembina maaha haddii la rabo in la dembiyeeyana waa in la keena inuu kombyuutar maqaya sidaas si lamida visa extensionka iyo work permitka lacagta ka maqneed annaga akoonkeenna sooma marine haddii customka ay lacag ka maqan tahay faldembiyeedkaas oogo kayso hadda ma furne maxkamaddu arrintaas iyadaana aaday iila fahamtay waxaan rabaa mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafka leh waxaa jirta arrin aan la dafiri karin een maxkamadda horteeda aan ka sheegnay eedaysanayaasha iyo muwakiliinteennana ay sheegeen oo ah duruufihii keenay inay lacagtaas dowladda oo kastamka ka imaanaysay ay marto eedaysanayaasha koontooyinkooda mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafka leh bangiga dhexe ee soomaaliya kuma lahayn bangiyada gaarka akoon toos ahoo lacagta loogu shuba kuma lahayn waa duruuf keentay in ay ku qabtaan lacagaha canshuurta si aynan u beerdaroobin oo aynan dowladda uga maqnaanin waxaan caddaynay mudane guddoomiye lacagaha koontooyinkooda soo galay ee dakhliga dowladeeda daqiiqadii ay soo galeen iyo daqiiqadii ay ka baxeen oo bangiga ay galeen ayaan maxkamadda u sheegnay waxaan keenay xisaab xiradii F-35-yadii sanadahaasoo dhan ayaan maxkamadda usoo gudbinay F-35-ki waxaan soo gudbinay xisaab xirki 2018-19-20-21-22-23-24-25-26-27-28-ilaa 23-kii laga soo gaaraan soo gudbinay meeshaas mudane guddoomiye arrintaasi waa arrin maangal ah si sax ahna ay u maareeyeen yayba saxsanaanin yayba saxsanaanin oo saraakiisha bangiga dhexe ayaga laftirkooda in lacagta dowladdoo dhan ay ku qabanayeen akoonkooda ma aha lacaga gaara oo maalmo gaara oo bangiyo furneen oo jumco ah oo ciide ah oo fasaxyo ah oo lacagihiina ay khasabka tahay diyaaradihii taagnaa iyo dadkii taagnaa in lacagaha laga qabto ay khasab tahay ayay lacagtu qabteen niyad sami iyo niyad wanaag iyo shaqo hufnaantooda ahna way ku qabteen in maanta loo eedeeyo oo ay u xirnaadaan oo la yidhaahdo dakhli dowladeeda idin maray annagoo ayagoo weliba caddeeyey dakhliga dowladda inuu dowladdii u galay oo qasnadii midaysneed ku dhacay ayagoo caddeeyey dokumentiyo cadcad keenay hay-adihii ay khusaysayna sheegay inay u xirnaadaan oo u eedaysnaadaan mudane guddoomiye daw maaha garna maaha waxaan rabaa mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafka leh arrinta ku saabsan akoonkooda shaqsiga ah dhigisteeda lacagta akoonkooda shaqsiga ah dhigisteeda arrinta ku saabsan waxaa keenay waxa kalifayaan keenay waxaan keenay warqad uu soo qoray mid ka tirsan bangiyada gaarka loo leeyahay oo uu leeyahay core systemkeenna ma sheegaayo mana ogolaanaayo in lacagta bangiga dhexe jeg manager si toos a loo dhigo ilaa in lagu dibuusad gareeyo amba lagu transifer gareeyo akoon qofeed amba akoon hoyadeed mooyaane saraakiishan markay lacagta qaadaan oo kaashka ooay tagaan bangiga gaarka ooay rabaan inay akoonka bangiga dhexe inay jeg manager-kiisa ugu soo wareejiyaan markay rabaan mudane guddoomiye bangigii ay tageen oo gaarka ahaa ayaa wuxuu ku khasbay in ay khasab tahay lacagtan in la dhigo koonto in la dhigo sidaas ayay koontooyinkooda ku dhigeen kana bixiyeen daqiiqadiiba ee looga sii saaray arrintaas waxaan rabaa waa dood
aan maxkamadda in badan uga hordoodnay ma rabo inaan maxkamadda waqti badan uga qaado ma rabo mudane guddoomiye arrinta ku saabsan mudane guddoomiye sargaalka bangiga dhexe haddii uu sameeyo howl hawshaasna uu u sameeyo si niyad sami ah inaan loo qaamayn karin loo qabsan karin waxna laga weydiin karin waxaa tilmaamaya xeer lambar 130 oo soo baxay 2012 qodobkiisa 57 tilmaamaya mudane guddoomiye qaybta 14 marka la soo gaaro oo howlaha dheeraadka ee bangiga laga mamnuucay uu ka hadlo ayuu qodobka 57 wuxuu ku sheegayaa howlwadeenka bangiga dhexe ama sargaalka bangiga dhexe ka tirsan oo fulinaya ficil ama howl bangiga dhexe leeyahay fulinaya si niyad sami ahna u fulinaya inaan loo qabsan karin qaan ficil weydiin iyo tallaabo kasta oo kale aan la weydiin karin waa xeer gaara oo iska leeyahay bangiga dhexe niyad samida ay ku qabteen iyo niyad wanaagii ay ku qabteenna aan maxkamadda horteeda ka caddaynay mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafka leh intaas waxaan rabaa inaan uga baxo arrimaha ku saabsan oo dhan qodobadii aadda iyo waxa ku saabsanaa waxaan rabaa hal arrin inaan meeshan gareeyo oon maxkamadda u tilmaamo waxay tahay mudane guddoomiye maxkamaddii gobolka banaadir waxay ku weysay dhammaan eedihii xafiiska xeer ilaaliyaha uu soo jeediyey ama uu ku soo oogay eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe waa lagu waayey hase yeeshee mudane guddoomiye maxkamadda gobolka banaadir waxay ku heshay oo ay tiri qodobka 255 ayaa waxaan ku helay maxamed aadan oo ah inuu dayacay mas-uuliyad inuu dayacay arrintaas waxaan rabaa mas-uuliyadda uu dayacay waxay ku sheegtay maxkamadda gobolka banaadir in lacagta bangiga dhexe ay gacanta u gelaysay dad aan bangiga dhexe ahayn iyadoo ula jeeda sargaal bangiga dhexe ka tirsan weliba mudane guddoomiye waxaa xusid mudan doodaas xafiiska xeer ilaaliyaha kuma doodin marnaba kuma doodin qodobkana ma sheegin xataa dood nuxurkeedu sidaas tahay maxkamadda kama hor sheegin maxkamadda gobolka banaadir si iskeeda waxay isaga inshaaisay oo isaga bilowday doodaas oo ay leedahay weliba doodaas eedaysana ka tirsan eedaysanayaasha ayaa maxkamadda wuxuu ka sheegay in sargaal bangiga dhexe ka tirsan lacag looga lahaa bangi gaara sidaas darteed lacagtii asaga uu qaaday uu bangiga ku shubay waa dood uu soo jeediyey eedaysane ka tirsan eedaysanayaasha sidee ugu noqon kartaa caddayn in lagu helo qodobka 255 wax uu sheegay eedaysane uu eedaysane kale ka sheegay midda kale eedaysanaha lacagtaasi akoonkiisa kala cabsaday ee eedaysanaha u dhiibay ma saraakiishan bangiga dhexaa ma cabduqaadir cabdi socdaalaa ma maxamed aadanaa maya ma ah sargaalkaasi dembi ma lagu helay oo ma xiray oo ma lagu xukumay oo ma lagu caddeeyey iyadana ma jirto waxaa intaas dheer ishkaaliyad labaad oo maxkamaddu ay dhalisay gobolka banaadir oo ahayd eedaysanaha sargaal ka tirsan saraakiisha bangiga dhexe ayaa waxaa laga helay kombyuutarkiisa dokumentiyo aan quseynin bangiga dhexe oo visa extension ku saabsan okay maxamed aadanna maamulihii laanta elaboorka ee aadan cabdulla cusmaan qaybta bangigu ahaaye asna waa dayacay mas-uuliyaddiisa mudane guddoomiye dadka jooga xafiisyada kombyuutaradooda waxay rabaan inay ku qortaan daatooyina isaga qortaan waxbay ku dirsadaan waa wax caadi ahoo caama waay maxamed aadan shaqadiisu ka mid maahan kombyuutarka waxaa ku qortay folarib waxaa ku qoran inta yaa kan muxuu yahay moobeelkaaga yaa soo wacay bangi waxaasu shaqadiisa maaha arrimahaasu waa arrimo daqiiqa oo qofka bersonaalitigiisa iyo wixiisa ku saabsan waa marka xataa aan ka soo qaadno in eedaysanahaas laga helay bangiga kombyuutarkiisa laga helay dokumenti aan ka soo qaadno eedaysanahaasi mas-uuliyadda ka dhalatay arrintaas oo dembiga ah soo mas-uuliya shakhsiya maah soo walaa taziru
waaziratun wizra ukhra soo ilaahay ma dhihin hadayba dambi tahay soo ma ahan in ciddaas lagu qaado dambigeeda maxaa maxamed aad lagala soo doonay arintaas iyadaana waxay ahayd dabaqaad kaldan oo maxkamaddu ay saartay ayay ahayd mudane gudoomiye waxaan rabaa inaan maxkamadda u sheego maxamed aadan laanta elaborku maamulayay xafiiska xilaanta dood uu soo jeediyay oo ahayd maadaama lacag ay ka maqan tahay marka laanta elaborka oo qasnada dowladda lacag ayna ku soo shubin mas-uulkee arrintaas waxay sheegeen marka ay difaacayeen racfaankii annaga soo qaadanay racfaanaan ka soo qaadanay 2455 maxkamadda usoo gudbin asbaabteena racfaan xafiiska xeer ilaalinta uu difaac wuxuu dhaa mas-uuliyadda in lagu helaahed mas-uulu ka ahay muxuu ula socon waay isla markaasna wuxuu aaminsanaa 2455 maxamed inuu lacag xaday markaana wuxuu aaminsanaa maxkamadda racfaanka la joogay inuu mas-uul ka ahaa dayacadda mas-uuliyadda inuu mas-uuliyaddii dayacay islama socon karin labadaas doodood laakiin waxaan rabaa maxamed aadan xilkiisu ka mid ma ahan maxamed aadan ma ahan qasnijiga guud ee bangiga dhexe ma ahan 13 sargaal oo laanta elaborka uga shaqaysa bangiga dhexe maamulow u yahay laakiin waxaa jira qasnaji guud oo lacagta la xira xafiiska xisaabiya guud la xiraa jira haddii qasnajigi guud oo xisaabta xiraayay oo F-35ka xisaabta kula xiraayay uusan ahayn maxamed aadan uu ahaa qasnajigi guud ee bangiga dhexe uu ahaa sargaal kale oo hadda aan waxba loo haysan haddii xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka uu ahaa xafiiska u qaabilsanaa dowladda oo dhan xiridda xisaabta iyo qoridda F-35ka asagoo wato dhammaan jeneraal rasiidyadii wasaaradda maaliyadda asagoo wato haddii uu ahaa waa maxay mas-uuliyadda dayaca mas-uuliyadeed oo uu qaadi karo maxamed aadan uunan qaadaynin xafiiska xisaabiyaha guud maxay tahay xafiiska xisaabiyaha guud oo F-35kii la xiraayay qasnajiga guud ee bangiga la xiraayay qasnajiga guudna uusan ahayn maxamed aadan mas-uuliyadda uunba qaadinba oo maxamed aadan loo haysta maxay tahay ma jirta mudane gudoomiye wax mas-uuliyad oo ka dhalan karta amba loo haysan kara maxamed aadan ma jirta mudane gudoomiye gunaanadka warkeyga waxaan ku soo gabagabeynayaa warkeyga mudane gudoomiye codsi aan u gudbinaya maxkamadda racfaanka gobolka banaadir maadaama aan soo gudbinay caddeymo ku filan faldembiyeedkii maxkamadda ee gobolka banaadir ay soo unugtay oo 255 maxamed aadan aan ka difaacnay maadaama mudane gudoomiye xafiiska xirlaaliyaha guud ee qaranka uu caddeyn waayey faldembiyeedka ku xusan qodobada uu ku soo eedeeyey ee saraakiisha bangiga dhexe si waafaqsan qodobka 463 iyo 410 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya maadaama dadkii adeegayaasha ahaa iyo dadkii meesha maxkamaddii laga wareystay iyo dukumiintiyadii la soo gudbiyey hal shay iyo hal caddayn oo liddi ku ah eedaysanayaasha aynan jirin waxaan maxkamadda sharafka leh ee racfaanka gobolka banaadir ka codsanayaa koow inay ka jeesato ayna diiddo dooda aan maangalka ahayn kuna taagnayn qodobada sharciga ah ee uu ka jeediyey xafiiska xirlaaliyaha guud maxkamadda racfaanka gobolka banaadir horteeda labo inay ayiddo xukunka maxkamadda gobolka banaadir qaybta ay uga weysay eedaysanayaasha maxamed aadan cabdilaahi iyo cabduqaadir cabdi socdaal dhammaan qodobadii eedda uu ku soo eedeeyey xafiiska xirlaaliyaha guud ee qaranka inay aqbasho racfaankii aan ka soo qaadanay qodobkii maxkamadda gobolka banaadir ee ku xukuntay eedaysane maxamed aadan cabdilaahi ee ahaa 255 inay jebiso inay aqbasho racfaankii aan ka soo qaadanay inay diiddo jawaabta xafiiska xirlaaliyaha guud uu ka baxshay racfaankii aan ka soo qaadanay qodobkaas inay ayiddo xukunka maxkamadda gobolka qaybaha kuweyntiisa ah inay jebiso xukunka maxkamadda gobolka qaybta ay uga xukuntay 8 bilood ee xariga ahayd eedaysana maxamed aadan cabdilaahi in ay xorriyadooda siiso eedaysanayaasha sumcadda leh oo
sumcadoodii maxay ahayd ishaagay u soo celiso oo ay siiso xurriyadooda si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda sharafta leh waa maadsantaa. Waa mahadsan yahay abukaataha.